كسته او نيمانكا غرب سييا او دقاله كو بخييا او يدا عبسو انو سينيا حتى الهي كو عذابيا سببتو دباته ددك لو غيسنيو وحد ادو بخيسه قيب كا نكوني قيبا كلا دوانا عيدامده قلبك سيده كو حدا موسيقى دا يا صحافته كلين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلامك بعدي حمرك روما علينيا وزيرك يا تليها وأن أوران كارو مددي هذا أي شوغين دار كان هوشان لبلاوي إلى أن فريسانين مالنتا إنو إمالي أن يو صفر دار صوغالي إلى ساعات وحكاية المجال المغشى تراستكو هاي هذا أي ساعات البوتاغي هين هوشة أوتالا يو حكا قوت كذا وحكا لون ربعين بوغاديون مهد عليو مدحوين حاس الشيخ محمود وأنا أذكر وحوق هذه تلابعة وأهل الدجال لك الشباب السجى يدولة ديسة الزارو قامين يا حمزة يقولي ديسة وسيرة دي تلي عشوا إن قاتل جوانا وحول الله ما قبل كرو يلا ودك الله حريني شيء عسير وواحد وقوم يمسن وحان مر البدن كسر علين شري ورحال دجال وقرش سنة عن قلة هول قل من سنة عن سماينه tiradoodu way yartahay tayadoodu way yartahay laakiin kala qaybsanaan iyo qayb iyo xukun ay lagu la dhex jiraa waxa kale oo rabaa inaan u mahadceliyo deegaanada sida gaarka ah isaga xil saaray ku dayashada mudan hawl galay tusay waxaan inay yihiin ka doofaar oo wax wax jabin kara aynaan ahayn gaar ahaan reer Iiraan oo aan leeyahay waxaa laga dhisi doonaa taalada wadanka ku taala beledweynaha lagu wareejin doonaa taalo weyn oo la leeyahay waa taaladii shahaadadii ka horeysay khawaarijta wadanka Soomaaliya ka saartay sababtoo ah shacabka waxay tuseen waxa la qaban kara waxa uu yahay mahad falid madaxweyne waxaa kaloo rabaa inaan ku celiyo oo u sheego deegaanada kale waxaan kala rabaa inaan u sheego deegaanada kale gaar ahaan hadda Hirshabeelo gudahan soo raacsan barnaamijka wada koonfur galbeed oo bakool barnaamij ka bilowday iyo halkaan oo ka bilaabayna inta iyo kulli kuwa kalaba shabaabku waxyaalo badan bay ku soo dhaxgeli doonaan dadka waxay ku soo dhaxgeli doonaan waxa ugu badanaysa inay wax u sheegaan odayaal wax u sheegay qayb iyo xukun waagii mustaqbalada lala dagaalami jiray gumeysaha waxaa loo oran jiray gumeysigu wuxuu yaqaanaa wax la ila qaybiyo xukun oo dadka in la kala qaybiyo wax loo sheego waxba kama jiraan waxay idiin sheegayaan waxay culimadu ka hadashay siyaasigu ka hadlay qof waliba uu ka hadlay qof kasta oo nimanka garab siiya oo dhaqaale ku bixiya oo yada cabsi aan u siinaya xataa ilaahay uu ku cadaabayaa sababtoo ah dhibaatada dadka loo geysanayo waxaad adigu bixisaa qayb ka noqonaya marka aan intaa ka soo tago mudane wasiir iyo taliyaha ciidanka ciidamada halkan joogay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la qaybiisa kala duwan ama dalab ha noqdeen ama ciidanka xoogga dalka ha noqdeen daraawiishta nabad sugidda state-ka booliska waxaa loogu talagalay hawlgalkan qaadistiisa waxaan u sameynay wax badan oo gogol dhiga oo loogu talagalay deegaanka la qabto in maamulkiisina marka loo sameeyo dadka iska soo dhex doortaan ciidankii booliska ay la wareegi lahaa la sameeyo ciidankii nabad sugidda ahaa amniga kala shaqeyn lahaa la sameeyo ciidankii xoojin lahaa banaanka joogi lahaa amniga kor ahayn lahaa ilaa kuwaas shacabka ku dhex jirayaan oo daraawiishta ah iyagana inay qabtaan waxaa sahlanaanaysa marka magaalo intaad qabato maamulkii u sameeyso booliskii u deeyso nabad sugiddu u sameeyso ciidamada ay ku dhex jiraan ilmaha yar yarka aad buskud siiso maamulkii aad gaarsiiso waxbarashadii caafimaadkii loo sameeyo ilmaha yar ee shanjirkii inuu kuu sheego aabihii aabahay qori baa u yaalo meeshaas uu aaday waxa sameynaya laakiin haddii noqoto intii la dhaafo haddii maamul loo sameyn waayo oo amnigii la sugu waayo oo wax lagu ogaan waayo inay iyagu ilaa way isqaanaan oo shalay xukumi jireen u yimaadaan oo kaaga dambeeyaan oo adigu warkii aad qaadan lahayd iyagu ay warkii habeenkii qaataan waxba ma diideyso taasa markaa waxay tahay in la diyaariyo intaada weerarka qaadin inaad ciidankii qaban lahaa amniga sidii loo ahaan lahaa maamulka sidii loo maamulku inuu noqdo maamul dadku kalsoon yihiin oo aan dibadda looga keenin oo aan lahayn qof baa lanoo keenay tuulada la qabto
يلا دخلوا مركي دب لو بارو ان يلا دخلوا لوغه مغعاو انت لو دسي مامور دبا هيركه صدخاله دولتنيمو كونسيلادي iyo golayaashii deegaankaana si aan lagu bilaabo taas aanu diyaar garowney mar badan ma ka hadlayn inaan waaro qaadno laakiin anaga laf dhabarta shabaabku waa gobolka sababtoo ah saldhigoodu waa gobolkan meesha ay u soo gabadaan u soo cararaan waa halkan meesha shaqada ka galayaan waa halkan wax waliba halkan ma dhaafayo waxaan rajaynayaa saaxiibadana gobolada dhexe iyo reer Hiiraan iyo culays ku dhacayay markaan hadda bilowno in culays badan ka soo degi doono lana isugu iman doono halkaan ay noqoto meesha lagu soo afjari doono hadii la yiraahdo qaboorahooda ugu badan gobolka aanu noqon doona aad baad u mahadsantihiin waalidiin mahadcelinaya mar labaad iyo mar saddexaad waxaan isku ognahay waa howlgal waxaan isku ognahay waa tallaabo aan qaadno waxaan isku ognahay waa dadka inoo yeedhaya waxbarashada la caafimaad kala gargaar kala nolosha la wax walba ku silcsan ee inoo yeedhaya inaan u tagno sababtoo qofku gurigiisa iyo beertiisa meel uga baxa ma leh labadiina nolol kuma haysto waxay sugayaan waa inaga la inoo yeedhaya maanta wiilasha halkan horti dhisho waxaa ka mid a kuwo badan oo aabayaashood iyo hooyooyinkood shababku ay gacanta ku hayaan oo ka soo cararay oo iyaga maalin walba la ciqaabayo oo laleeyahay wiilkiinii hebel ahaa keena laakiin diidoo in aabo ama iskala soo tagay laakiin anigu kuwaas sidan kula noolaan mahayo in badan oo ka mid a asaa maanta ku joogta taas aan isku ognahay aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu